magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah degmo u nugul fatahaadka uu ku sameeyay webiga Shabeelle ee mara gobolka ayaa waxa xaafadaha ay ka kooban tahay ka socda dib u dayactirka lagu sameeyo meelaha biyaha ay ka soo galaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadaha, ayaa isku kaashanaya dib u dayactirka goobahan. Waxaa shacabku ay sheegeen in ay diyaar u yihiin si anbaqaadida howlaha shaqo ee lagu dayactirayo xaafadaha Baladweyne. Wadadina aad laga shaqeeyo, hadda waxaad aragtaan meesha waa baallo, waxaadna meeshaan maray oo saan u labeenleeyay. Waxaan rajaynaynaa marka inay ku bilaabo doonto carakaawadii loogu talagalay. Intii Alla intaan karaan keenna oo gaari karnane inaan gaarnaan rajaynaynaa aduu Alla idmo. Dadku walaalahaynaa ama buundooyin ha deganaa, buundooyin ha deganaadaani. Laba gooraba lacagta waa kaa bixaysaa, ha kaaga baxdo sadaqo jaariya dhulka ah, maadaama meesha aad maraysay oo qof buka iyo qof caafimaad qaba intay mari lahaayeen in looga shaqeeyo oo shaqadaas lagu qabto. Marka waxaan dadka reer Baladweyne ka codsanaynaa dad isku yimaada wax qabsado. Maanta haddaadan wax qabsanin cid wax kuu qabanaysa ma lahan. Insha allahu tacaala dhallinyaro isku tagtay 13 qofoodee Soomaali ku bilaabatay. Maanta 13 qofood waa ka badannaa, aqli waa leena, wax waa baranay, cilmi la'aanna ma hayso. Waagaas jahliyaa jiray, 13 qofood wax baratay istaag. Maanta balaayiin oo reer Baladweyne oo macalimiina oo dhaqaatiir leh oo brofesoro lahaa jiro ama beledka ha joogaano ama ha ka maqnaadaano. Waxaan cod hoos iyo cod gaaban ba ugu sheegayaa dadka reer Baladweyne in ayaga isku tashtaan, ayahooda ka taliyaan, wax wada qabsadaan, qubqubnaanta iyo kala goonida iyo xaafad hebel inay iska dhaafaan, dad isku duuban ay noqdaan. Meeshaan waa wadadii halbowlaha u ahayd xaafadaha afarta xaafadooda Baladweyne. Suuqii weynaa ee qudaarta ku yaallo, suuqii hilibka ku yaallo, qof aan u soo imaanayn adeeg u soo doonayn male. Sadaqada baxsatid maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku taala. $1 birbiid oo ku shubataa sidii maamada sheegtay. Adigoo maalaayacniya kaaga dhammaatay hadda Ilaahay agtiisa dhigatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku labalaabay. Halka xaboo baxsatid 10 jeer uu Ilaahay labalaabaya. Labalaabka culimmadu waxay ku sheegeen inay 70 jeer ay ka badan tahay adduunka taalo. Xaafadda Buundaweyn waxaa laga qabtay shaqooyin isdabiilay oon aad ugu baahnayn sida runtii markii laga hadlo. Samaynta buundada kabacdi waxaa nagu soo baxday dac aad u fara badan markuu roobku da'ay Ilaahay keenay. Dhallinyarada Buundaweyne waxay u istaagtay inay isxilqaameen, ay wax walba inay qabsan karaan ay dadka tusiyaan. Waana ku guulaysteen. Annagana maamooyinkii xaafadda Buundaweyn, haddana ah ganacsatadii meesha wasaqda faraha badan ay taallo ku dhibaatoonayso fadhisay, aad ayaan ugu hambalyaynayna uguna ducaynayna. Hore u socdaan leenahay, dib u socodku waa dhibaate. Nadir Tabax Maalin Duqa Baladweyne ayaa tilmaantay qorshaha lagu hortagayo fatahaadka saameynta ku reeba magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Afarta xaafadood ee Baladweyne waa wada dayacan tahay, shaqooyin fara badan ay rabaan, laakiin haddana meesha ugu maaragtay saameynta badan oo suuqa qudaarta gobolada dhexe oo dhan ay ka adeegtaan waa suuqan. Maadaama gobolada dhexe ilaa iyo Puntland halkan ay qudaarta ka qaadato way ka saameyn badan tahay xaafadaha kale. Waxaan leeyahay waa markii labaad oo laga shaqeynayo meeshaan. Runtii waxaa is abaabulay dhallinyaro degan xaafadda Buundaweyn. Waxaan ku faraxsanahay inaan helo garabkayga, sababtoo ah mar haddii hoggaan la helo, hoggaankuna uu garab helo, waxaan filaa in shaqooyin fara badan la qabanayo. Waxaa garbayga taagan maanta dhallinyaro aad isku xil qaamay, iska bilaabay iyagii ilaa iyo maalmo 3-4 maalmood ku howlanaa inay ka shaqeeyaan suuqan. Waxaan soo jeedinayaa dadka degan xaafadda Buundaweyn ama gudaha Soomaaliya ha joogaan ama xaafadda ha deganaadaan ama dibadda ha jiraan inay quruxsadaan meelihii deegaan ahaan ama ay degan yihiin hadda ama ay deganaayeen. Waxay u baahan tahay filtera saacidaad aad u fara badan. Ilaa iyo hadda dadka ugu ganacsiga badan oo baqaarada magaalada Baladweyne iskale waxay degan yihiin Buundaweyn. Hebel waa la dhihi karaa, laakiin ma rabo inaad dad taarget garaysto. Dad hanti ilaa siyaa degan Buundaweyn, waxaan isleeyahay haddii usoo jeestaan wax badan ay qabsan karaan. Annagana waxaan taagannahay garabkooda. Saalax Cabdisalaam Maxamed, Saalax Alaaba, Raadiyaha TV City, magaalada Jowhar.